وانا حصوصك دونا ان شاء الله. هيا يقول لي أبوان عبدي حرقوا يا كبد بادي وشيش عيد ماذا يتوب يا شكو دايين دادك أسول وادا بورتا أي سلديك كل يهين لو يقانو جانتا كنت شو أي مقالة بلد ويني عيد انك يتوب يا مروال بادك توقتا دادك مساكين تا أريقا يو لوضا كرة عهريرها بورتا سي ayaka wanaogo shakiya inay ka mid yihiin kooxda al-shabaab oo aan ka fogeyn meesha sawiradii kaga muuqatay meel u dhow ay ku leeyihiin ayaka naftigooda saldhiga kooxdaasi ayaa mararka qaar ku tuurta kooxda kale ee Itoobiyaanka rasaas aan loo meeldayin iyadoona mararka qaar madaafiic la dhacda meelaha ay ku sugan yihiin iyo saldhigyada ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi Hiiraan sida in kaga muuqatay abwaanka ayaa halis weyn u galay iyadoona dadka ciidanka kor saaran buundada ay raahday buurta korkeeda ee mararka qaar ay shiish aan loo meeldayin iskaga suubiyaan dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi xoolaha ku daaqsanayo gaar ahaan dadka masaakiinta ee xoolahooda u soo sooftagaan halkaasi. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa kor kala socda dhaqdhaqaaqa waxaa soo galaya magaalada Beledweyne iyo waxa ka baxaya iyakoona si aan loo meeldayin mararka qaar dhibaato uu geysta shacabka magaaladaasi Beledweyne. Dhinaca kale waxaa jooga meesha ciidamada Jabuutiyaanka ee ku sugan iyagana magaaladaasi Beledweyne, walow ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa ugu cadowsan ee ku sugan geyga Soomaaliya marka loo eego ciidamada kale. Waxaa kaloo iyadana ku soo xiga ciidamada Kenya oo dadka Soomaaliyeed iyagana aan arxan u haynin oo mar walba iska dila abwaanka ayaa magaaladaasi ku joogay inuu deeqo bixiyo iyadoona lacag badan oo soo dad badan ay soo gurbiyeen iyo alaabi maacuun ahan sida hore u sawirnay barnaamijyadeeni hore u qeybiyay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi Beledweyne. Abwaanka ayaa dhowr jeer ka soo muuqday isagoo dadka Soomaaliyeed ee aadka u tabaaleysan caawinaya isagoona guryahooda dhowr weer u tagay. Isagoona lagu xasuusan doonto in magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqeeda weyn ee qaniga ah inta gaari lasoo dhex galay ku dabdalay cunto iyo bariis isagoona u daabulay magaaladaasi Beledweyne. Dad badan ayaa usoo gurmaday haatan magaalada Beledweyne sidoo kale waxaa ku sugan shiiqa weyn ee loo yaqaano Maxamed Cabdi Umar oo asaasal ahaanba kasoo jeeda magaaladaasi Beledweyne oo markii horeba magaaladaasi ku soo koray waxna ku soo bartay magaaladaasi Beledweyne. Anada oo dhegeystay wixii ku dhacay abwaan xarago iyo sida halis u tahay buurtaasi isagoo ka sheekeynaya arrigaasi. Saacaddan aan idinla hadlayo waxaan taaganahay buurtii Janta Kundisho, halkaa waxaa ka muuqda ciidamo Itoobiyaana oo inta badan dadka liifsaar ku toogta, maadaama aan ahay abwaan Soomaaliyeed ama ruux aad la socotaan dhaqdhaqaaqiisa, waxaan naftayda u huray kuna dhiiraday inaan hoos istaaga buurta Janta Kundisho haddii ay rabaan Itoobiyaanku xabada soo ridaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, magaalada Beledweyne waxaa ka jirta barwaaqo iyo doog, waxaa ii muuqda cagaar, waxaa ii muuqda dhul aanan jirinba adduunyadaba wax ka qurux badan baa ii muuqda. Waxaan reer Beledweyne leeyahay, horta waxaa la joogaa maantay maalintii ugu dambeysay oo aan rabo inaan ka tago haddii Ilaahay yidhaahdo subaxa berri fooga. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo reer Beledweynow, waxaan haysanaa dhul, waxaad haysataan beero, waxaad haysataan buuro, waxaad haysataan bilic, waxaad haysataan dhul baaxad leh, waxaad haysataan webiyo oo aanan haysan tuulooyinka kale. Waxaan idinka codsanayaa inaan kuna baraarujinayaa in aad ka faa'iidaysataan buuraha iyo waxa weeye webiga iyo waxa weeye dhulka iyo waxa weeye dooga intaba oo Ilaahay ku manaystay reer Beledweynow, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Aniga abwaan xaraga ahaan waxaan ku faraxsanahay deeqdii aan soo aruuriyey dadka walaalahayga salaamaya salaanta Islaamka. Safar salaam aan idin leeyahay, magaaladii Muqdishaan gaarayaa, waajibkaygii waan gutay, waan idin jeclahay, waxa weeye mar walbana qulubtaydaad ku ooli doontaan. Aad baan idiin salaamayaa reer Beledweyne. Wax yar sharax. Waxaan hadda ku soconaa
buurta janta kundusho halkan waxaa jooga ciidamo Itoobiyaan ayaa jooga dhanka buurtan dhanka kala buurtana waxaa jooga ciidamo kala oo Itoobiyaan ayaa ayagana jooga een waxa macquula dad badan bay meesha ku liifsaaraan waxa macquula ba inay nafteena wax weeye ayna dhibaateeyaan balse Ilaahay baa wax dili kara waxaan maanta ku socdaa qayb kamida magaalada Badweyne een waxaan idin soo tabin doonaa muqaalo aad u qurux badan inta aan jooga magaalada oo ay tan kamid tahay hadaba muqaalkan waa riski waxaan ku sii dhownahay een ciidamada Itoobiyaanka ayaan ku sii dhownahay een geedkaas qurux ah korkiisa waxaa saaran qori shamshooter ah sida ay nagu wargelisay islaan waxa weeye maas ari ku raacanaysa halis weeye een wariga cameraman kor fiirin dhaha kor ha jiraan indhaha kor ha jiraan mafsadeenu khatar bay ku jirtaa cadiim waa kana waa u soo dhawaanay Itoobiyaankii waxaana tusaynaa fariisimahooda biidnillaahi alkariim waa buurtii janta kundusho weeye kala bayrka agteeda soo dhawo intaa ka badan ma gudbi karno waa kuwaasa halkaas waxaa ka muuqda waa difaacoodi weeye soo ma jeedaan buurta korkeeda xataa gacanta laguma taagi karo xataa gacanta laguma taagi karo halis waaye cameramankii meeshaan buu iltibinayaa wuxuu leeyahay xaaladdu waa halis buurtan korkeeda waxaa degan Itoobiyaan baa degan inta badan waxay ku laayaan dadka masaakiinta ah oo meelaha ariga ay ku soo raacda dhowr qofood ay dileen baa hadda la ii sheegay maalmihii la soo dhaafay weli waxaa ilaahay xamdigiisa dadka reer Beledweynena waxa weeye ilaahay uga mahadinayaan in ciidamo Jabuutiyaan ay la wareegeen amniga maadaama ciidamada Itoobiyaanka maalin walba ay dadka ku dili jireen magaalada Beledweyne alxamdu shukr rabbil caalamiin waxaan hoos taaganahay buurta janta kundusha waraa waa askari waxaas soo maqtid gacantu noo taagaya waan ka laabanaynaa kaga soo celi waa ka soo laabanay askari Itoobiyaana ayaa gacanta taagaya ka laabanaynaa raggii kale waa kuwaasa asxaabtaydii iyaguna waa baqayaan waxay dhaheen ku raaci mayno reer Beledweyne galabtay ummadda Soomaaliyeed Beledweyne iyo agagaarkeeda iyo Hiiraan waa dhul aad u qurux badan waaye nabad baa ka jirta dhalinyaradu waa iska mushaaxaysaa nabad baa ka jirta dhalinyaradu waa iska mushaaxaysaa annaguna waa iska baashaalaynaa cameramankayguna waxa weeye waa fooq dhashii ka weeye fooq dhashii ka weeye inta miyaa lagu dagaalama Itoobiyaan ya Itoobiyaan Itoobiyaan ka Ilaahay ka ba waa qori dhashii ka weeye fooqiisa waxaan ka helnay meesha Itoobiyaanka yarka cameramanka wuxuu leeyahay waxaa riday ciidamada Itoobiyaanka baa soo riday qoriga dhashiikaha ah waana qoriga saaran buurtaas janta kundusho qoriga saaran weeye haddeese ilaahay isna lagu soo riday laga aragtay hayay daliga hayay daliga gacantaana la taagay brada qorigaas dhashiika waaye waa fooq dhashiika waaye waxaan hadda ka meeshaan baan hadda ka qaadno ya hadday soo ridaan waa la dirraynaa dhagax baan qaadanaynaa falastiin camal u dagaalamaynaa hubna ma wadanee ya ya dhashiika waaye waxaan waa hadhu hadhu ma siyaad barro siyaad barro ah ay dhamaan maxaa leedahay asxaabta caawa waa leedahay daawanaa soo dhawaada hagaa taaganahay ay soo dhawaada kulligii haye taaganahay dulaadka magaalada Beledweyne haye ee buurta janta kundish haye waxaan halkaan safar idil xis ugu tinu sameeynaa aboon xarago haye
أمير ما كي هاسو كائنة يعني هلا رواد ديدا بقت سو يقول الجميل هاي نعالي نعالي هذا في شنو يسوي هذا ما تقص على لا والله يا ابن الله أيه بسم الله الرحمن الرحيم مقعي جوا قلب اسمه محمد قلب الصومالي ما شاء الله ماشان ما توعو سمعنا أوان حركوا نوم هذا مقالة مغديش إنه هل كان جرمد وفيديو مساكين صبر كعدين مقالة بالدوين أقول سمعها إلا واحد والله رسمي قوي والله رسمي قوي ورافر مدوك كوالا لا لا هاي اف مدوك كوالا لا يعني حوالله هاي مدوك ميه هاي اقول شيقة يعني شنو يعني شنو دين يا معدن عدس من فلتني كم تقول هاي سكي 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 ما شاء الله دوينا سوماليات يعني ما توحد ماشان او سميها هنا وحركو سقوتين انو بخد دول دونو عاسمت دي كدق دونو وانا حصوصت دونا ان شاء الله